Shirweynihii labaad ee looga hadlayay waxbarashada ayaa lagu soo gebogebeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Kuwaasi oo ay isugu tageen Wasaaradda Waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Shirkan oo furmay 28-kii November ayaa lagu soo gebogebeeyay Kismaayo, iyadoona looga doodayay dhismaha laba guddi oo kala ahaa guddiga imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaran iyo golaha soo horumarinta manaahijta qaranka, kuwaasi oo ka madax bannaan gebi ahaanba wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan ayaa akhriyay warmurtiyeed laga soo saaray shirka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Kismaayo, islamarkaana ay ka qayb galeen wasaaradaha waxbarashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Waxaa goluhu uu dood ka yeeshay dhismaha laba guddi oo muhiim u ah baaxadda waxbarashada iyo waxbarashada Soomaaliyeed guud ahaan. Labadaas golo oo kala noqonaya golaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka qaran iyo golaha manaahijta ama soo horumarinta manaahijta qaranka, labadaas gole oo mid kasta uu noqon doono laba gole oo ka madax bannaan wasaaradaha waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa ay ka shaqayn doonaan ama ay shaqadooda u guda doonaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda iyo halbeegyada u gaarka ah ee u yaalla, waxaana ay ka shaqayn doonaan dhammaan dalka oo dhan. Waxa ay mas-uuliyadda koowaad ay noqon doontaa inay maamulka iyo horumarinta waajibaadka loo xil saaray oo golaha halkan fadhiyaha uu ku heshiiyey. Golaha imtixaanaadka qaran iyo shahaadooyinku waxa ay si gaar ah ay u maamuli doonaan inta muddo xulaadkooda uu yahay oo lagu heshiiyey inuu noqdo muddo 5 sano ah, xubnahooduna ay ka kala yimaadaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah in ay maamulaan imtixaanaadka qaranka oo isugu jira imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka dugsiga sare, ayaga oo facilitation amase fududeyn ka heli doona dhammaan dowlad goboleedyada ay markaa ay shaqada imtixaanku ay ka socoto. Sidaas la mid ah guddiga manaahijtu waxba isaguna uu diyaari doonaa marka koowaad wax loogu magac daray haykalka ama saqalfoofta guud ee lagu maamulayo manaahijta dalka, oo ay ka mid yihiin in dalku yeesho siyaasad guud iyo qiimeyn guud ku aadan sidii dalka waxbarashadiisa loo manage garay lahaa. Labadaas gole oo muhiim u ah waxbarashada Soomaaliyeed, isla markaasna qayb mugle ka soo bixi doona waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dalka ka jirtay, isla markaasna horumarin doona fududeynta adeegyada aasaasiga ee waxbarashada Soomaaliyeed, waxa ay qayb ka yihiin dadaallo dheer oo muddo dheer soo socday oo shirar kala duwan laga galay ilaa markii u dambeysay nasiib wanaag magaalada Kismaayo ee hadda aan ku sugannahay lagu heshiiyey in la yagleelo ama la dhiso. Cumar Guux, Urbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.